kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal goob kasta iyo meel kasta oo joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warka RFC News. Qodobada daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: agaasimaha madaxtooyada ee Somaliland oo kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Turkiga; madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa markan si toos ah u abaaray waddanka Ukraine iyadoo xaaladduna ay cirka isku sii shareertay; warar baan idin ka haynaa Al-Shabaab oo $24 million oo dollarka Maraykanka sannad walba ku bixinaysa soo iibsashada hubka; isku horimaad ayaa dhex maray dhalinyaro Falastiiniyiin ah iyo ciidamada Israa'iil kaasoo ka dhacay afaafka hore ee tuulada Lubaa Al-Shaqariya. Kuwaas qodobadii warka ahaayeen. Imikana ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Agaasimaha madaxtooyada qaranka ee Somaliland Maxamed Cali Bile oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay waddanka Turkiga ayaa kulan la qaatay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Turkiga; agaasimaha ugu horeynba halkaasi hadal ka jeediyey islamarkaasina si weyn ugu dardaarmay in meel looga soo wada jeesado qadiyadda Somaliland oo sheegay in xilligan ay cadow badatay ayaa waxa uu yidhi: waxaa dhisa dhalinyarada xooggeeda 17 jir 18 jir ilaa iyo 50 jir 40 jir baa tala dhisa. Inta kaloo dhan waa maamul iyo demokraasi siyaasadii wax la mid a ta xooggii dhisi lahaa oo dhan wada fadhiyaa waragiina iyo hablihiina intii la leekeyd intii la midka ahayd in badan baa fadhidaa. Waxa weeyaan wax badan baa qaldano sidaynu shaqada u naqaana ayaa wax ka qalday, sidaynu tacliinta u naqaana wax ka qalday. Taasaa imika u baahan in berigi hore waxa ahayd iskuul gal, wax loo geliya garamaysa iskuul gal, wax soo dhamee secondary dhamee jaamacad dhamee. Imika sadda waxay noqonaysaa inay wixii manaafacaadkeedii la eego. Marka kolley discussionka dambe kasoo baxaysa waxyaalaha badan ee hadda sidee wax loo tari karaa dalkii wax loo tari karaa. Dhankooda iyaguna jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Turkiga oo goobta ka hadlay waxay yidhaahdeen: kulankeenan oo ujeedadiisu tahay inaynu xog ku wadaagno caawa, xogtaasoo ah waa maxay doorka ay jaaliyadii ka qayb qaadan karto horumarka dalka, iyo maxay tahay doorka ay dowladdu ku yeelan karto inay jaaliyaddaas ay taageero iyo baahiyahooga ay leeyihiin ay ka dabooli karto si ay iyaguna uga shaqeeyaan hawsha muhiimka ee ay maaragtay ay qabanayaan. Kolley jaaliyadda Somaliland iyo ardayda dalka Turkiga ee ku dhaqan magaalada Istanbul waa arday iyo jaaliyad taariikh dheer leh. Gudoomiyuhuna ma aha markii ugu horreysay u yimid magaalada Istanbul. Intii markaa joogtay, inkastoo dad badan ka joogin, 2014 State Day ayuu mar la kulmay ardayda Somaliland oo markaa hogaamiyey gudoomiye Maxamed Jaamac oo habeenka la kulmeen oo ilaa afo gudoomiye hogaaminaya kulan isxoog wareysiya. Markana inkastoo ka ballaaran tahay kulamo hore jiray oo marka hay-adaha samafalka u shaqeyn jiray magaalada Istanbul ahayd. Anagu waxaan ahay jiil dhexe oo jiilka dhismaha waddanka iyo reconstructionka wixii burburay ka qayb qaatay, dib u soo celinta waxbarashada jaamacadaha, soo nooleyntii waxbarashadii waddanka qaybta weyn ka qaatay. Markaan imika qaar ka mid a dhalinyartii jaamacadda Hargeysa ka soo baxday halkan kula kulmo, waxaan idhaahdaa adduunka waddamadu waxay ku hormaraan laba mid ayay ku hormaraan inay natural sources ama wax ilaahay dhulka ka soo saaray oo ballaadhan ay leeyihiin. Xafiis baan halkan kaaga baasiimanay oo ka jaaliyad ahaan aan isku keenay xafiiskaasi muddo dhow baan qabanqaabinaa anigu gudoomiyahaygu oon ku cusubnaa xilka. Waxaan jeclaa xafiisku wuxuu isku xidhaa bulshada iyo jaaliyadda, xafiis la'aantuna waa tafraaro. Ciidamada Ruushka ayaa lagu amray inay laba gobol ka fuliyaan waxa loogu yeedhay howlgal nabad ilaalin ah. Wararka ka imanaya gobolka Daasiska oo ka mid a labada gobol ee ka go'ay bariga Ukraine ayaa sheegaya in koranyo gaadiid oo gaashaamano Ruushku leeyahay lagu arkayay gudaha magaalada ugu waaweyn. Amarkan waxaa bixiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhanka kale waxaa si soo taraya cambaaraynta loo soo jeedinaya go'aankii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ee labada gobol ee Danska iyo Lahansak ugu aqoonsaday dalal madax bannaan. Aqalka Kriimiyaanka Ruushka ayaa sheegay in Putin uu go'aankaasi ku wargeliyey hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelenski oo khudbad jeediyey xalay ayaa dhankiisa ku tilmaamay talaabada Ruushku
كحد قدب كشرفت يا مدحبناني الدلكيسة بلوغ شركة قلها ما أنك يا قرمة مدوبي وحلقة جهاد لا يوكرين يا دنشرها مريكا كوفر يا قرمة مدوبي وحوش دوردو أنا عندها كقب سندوني نعواقب كروش كيكدن كا يوكرين ضم ذا قلبت كايا مرر بدن قد يروش كونو طلع المدحبنان وقاصد قبل داس أنا لفلا يا أنت لابدنا يسوحدو الباب كود حاجود كا وحاسوين إذا على وها يا قبل ذا دانس كيا الله سكوا يا لبرق يوكرين بل سشيج يا إني كقين ذا الكاسي ولا بد قبل وهذا روش كوا قاصد يدر المدحبنان ثانية سنة كلا بكون أفر يتبانكي وحد جانا داس كود قالما يعيد ما يوكرين يفلا جوني قاصدا وقعان كيا ليس ودن كروش كا خد بدأ من الترجع يا رومايسان آجنو يا هاي كانوا جو سالنا روش كو bilaabi kara duulaan kiisa maadaama uu hore u geeyay ciidamo xoogan muqaala satellite ka lagu qaaday ayaa baahinaya qaar ka mid ah warbaahinta galbeedka oo muujinaya in ciidamada ruushka maalmihiin la soo dhaafay wadeen dhaqdhaqaaqaya ay ugu dhawaaqayaan furimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Wararka Soomaaliya naga soo gaaraya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddankaas ayaa sanad walba $24 million ka Mareykanka ku qarash gareysa soo iibsashada hubka sida lagu sheegay warbixin cusub oo soo baxday. Warbixintan oo soo saaray maxadka Hiraal ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay adeegsatay habab kala duwan ay ku soo iibsadaan hubka ay ka mid yihiin waa iibsiga suuqyada madow ee gudaha iyo ganacsatada hubka ee qandaraaska lagu siiyay inay hubka ka soo iibsadaan Yemen. Maadka Iraal ayaa sheegay in soo iibsiga hubka rasaasta walxaha qarxay iyo hubabka kale ee waxtila ay muhiimad gaar ah siinayaan Al-Shabaab iyadoo ku dhawaad rubuc ka mid ah miisaaniyadooda ay ku baxayso soo iibinta hubkaasi. Qarashaadka sanadlaha ee Al-Shabaab ee gaaraya ku dhawaad $100 million waxaa sanad walba kharashkaasi $24 million oo ka mid ah ay ku bixisa soo iibsiga hubka iyadoo bishiiba loo qoonday $2 million ayaa lagu yidhi warbixinta. Samira Gaydo agaasimaha fulinta maadka Hiraal ayaa sheegtay in cilmi baaris ay sameeyeen ay heleen dokumentiyada miisaaniyadda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay wareysteen xubnaha hore uga tirsanaan jiray ururkaasi hoggaamiya kooxda ganacsata saraakiil ka tirsan dawladda iyo ila kale oo xoogaa u aqaabka ay u shaqeyso kooxdu. Isku horimaada ayaa maanta oo Salaasa ka dhacay faafka hore ee tuulada Lubnaan ee Shariiqa ee qoyiga daanta galbeed ee dhulka Falastiiniinta waxaana isku dhuc u dhaxmaray dhalinyaro Falastiiniyeen iyo ciidamada Israa'iil. Madaxa golaha deegaanka ee Bariga Laban Jacob Owes ayaa sheegay in kooxo oo la soo degay saaka isugu soo baxeen faafka hore ee tuulada iyagoo ilaalinaya ciidamada Israa'iil taasina ay keentay in halkaas uu ka qarxo isku horimaada. Ardayda kale ee ciidamada Israa'iil ayaa barqinimadii maanta qabtay 18 Falastiiniyeen ee meelo kala duwan oo ka tirsan daanta galbeed sida uu sheegay ururka maxaabiista ee Falastiin. Sawirada ayaa muujinaya qiiqa sare oo kacaya iyo sidoo kale goobaha ay dadku isugu soo yaceen. Marka laga hadlayo awoodaha military ee dal ayaa waxyaabaha aadka loo qiimeeyay waxaa ka mid ah awoodda ciidamada cirka. Xilligan oo teknoolojiyada dhanka military way sare u sii kacday ayaa waxaa guulaha dagaalka laga soo hooyay inta badan ku xidhan tahay awoodda dhanka ciidamada cirka. Waxaa sanadooyinkii u dambeeyay soo taraya samaynta diyaaradaha casriga ah ee dagaalka sida kuwa duuliyaha aan lahayn ee droneska loo yaqaano. Haddaba waxaan warkan ku eegi doonaa 10 dal ee Afrika dhanka ciidamada cirka ugu awoodda badan. Masar waxa aanu muran ka taagnayn dalka Masar uu yahay dalka ugu awoodda badan dhanka ciidamada cirka ee qaaradda Afrika. Tirada diyaaradaha ciidamada cirka Masar ayaa gaaraya 1026 diyaaradooda. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysaa 250 diyaaradooda. Tirada diyaaradaha filiya hawlgallada gaarka ah ayaa gaaraya 11 diyaaradooda. Waddanka Algeria, dalka Algeria ayaa ku yaala qoyga Afrika oo ka mid ah dalalka dhanka militariga ugu awoodda badan qaaradda Afrika xilligan. Algeria ayaa sidoo kale waxay leedahay ciidamo cir oo si aad ah u awood badan. Tirada diyaaradaha ciidamada cirka Algeria ayaa guud ahaan gaaraya 512 diyaaradooda. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 103 diyaaradooda. Diyaaradaha nooca helicopterada loo yaqaano ayay tiradoodu gaaraysaa 286 halka tirada diyaaradaha fuliyaha hawlgalka gaarkaana gaarayaan 9. Suudaanna dalka Suudaan ayaa intii xukunka u hayay Cumar al-Bashir waxa uu militariga geliyay dhaqaale badan. Tirada guud ee diyaaradaha ciidamada cirka ee Suudaan ayaa gaaraya 129 diyaaradooda. Tirada diyaaradaha dagaalka Suudaan ayaa gaaraya 54 halka diyaaradaha helicopterka iyo weerarada fuli karaana ay gaarayaan 34. Itoobiya military ahaan dalka Itoobiya waa mid ka mid ah dalalka dhanka militariga ugu awoodda sareeya qaaradda Afrika. Tirada diyaaradaha Itoobiya ciidamada cirka Itoobiya ayaa guud ahaan gaaraya 9 diyaaradooda. Tirada diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa gaaraya 23 halka tirada diyaaradaha helicopterka loo yaqaanana ay gaarayaan 32. Angola, dalka Angola ayaa dal ah khayraad badan oo sanadihii u dambeeyay ka dhashay ciidamo cir awood badan. Tirada diyaaradaha ciidamada cirka Angola guud ahaan waa 299 diyaaradooda. Tirada diyaaradaha dagaalka ee
dalkan ayaa gaaraya 17 halka tiyaaradaha tiyaaradaha xamuulka ee ciidamada daabulan ay gaarayaan 30 tiyaarada nooca qumaatiga oo kaca helicopterka loo yaqaan ayaa gaaraya 117 Koonfur Afrika dalka Koonfur Afrika ayaa kamid ah dalalka dhaqaalaha ahaan ugu awoodda badan qaarada Afrika iyo sidoo kale mid kamid ah dalalka dhanka military ahaan ugu awoodda badan Afrika guud ahaan tirada diyaaradaha ciidamada Koonfur Afrika ayaa gaaraysa 225 diyaaradood diyaaradaha dagaalka 17 halka diyaaradaha helicopterka loo yaqaan ay gaarayaan 19 diyaaradaha fuliyaha hawlka hawlgallada gaarka ah waa 7 diyaaradood wadanka Nigeriana Nigeria oo ah dalka dhanka dhaqaalaha ugu balaaran qaarada Afrika ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ugu tunka weyn dhanka militaryga wasaaradda kaashaandhiga ee Nigeria ayaa sanadihii u dambeeyay dhaqaale badan gelisay ciidamada cirka ee dalkaasi guud ahaan tiirada diyaaradaha cirka ayaa gaaraya 104 diyaaradood dawladda Kenya ee ciidamada cirka ee dalka Kenya ayaa lagu tilmaamaya kuwa awood leh marka laga hadlayo dhanka ciidamada cirka tiirada diyaaradaha ciidamada cirka ee dalka Kenya ayaa gaaraysa 112 diyaaradood dalka Tunisia ku yaala waqooyiga Afrika ayaa ka mid ah dalalka dhaqaalaha ugu badan galiya militaryga Libiyana dalka Libiya ayaa waxaa xilligii uu xukunka hayay Colonel Qaddafi uu ka mid ahaa dalalka ugu awoodda badan dhanka qaarada Afrika